madaxweynaha ayaa dul istaagay xaaladda guud ee garoonka iyo qaybaha uu ka kooban yahay oo haatan uu ka muuqdo burbur xooggan. Muqdisho Stadium oo noqday sanadkii 1980-kii garoonka ugu caalamisan qaaradda Afrika ayaa haatan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay waddaa qorshihii dib loogu soo celin lahaa kaalinta uu ka lahaa Stadium Muqdisho ciyaaraha heer gobol iyo heer qaaradeedba. Saraakiisha howlgalka nabadda Soomaaliya ee midowga Afrika ayaa uga warbixiyay madaxweynaha qorshayaasha ay kaga baxayaan garoonkan, iyagoo tilmaamay inay haatan ka qalbaruursadeen kuna wareejiyeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in Soomaaliya ay joogto marxalad ay yigsanayso dib u dhiska kaabayaasha nolosha, taas oo ay tilmaam u tahay qorshahan dib loogu dhisayo mid ka mid a garoomada ugu wanaagsan qaaradda Afrika. The implementation of transition plan, which definitely we will renovate. Annaga oo dhammaystirayna qorshaha la wareegidda garoonkan, waxaynu dib u cusboonaysiin iyo dib u dhis ku samaynaynaa garoonkan si loo soo celiyo bilicdii uu lahaan jiray. Garoonkan waxay dadku iman jireen waqtigooda firaaqada si ay u daawadaan ciyaaraha kubadda cagta ee ka socda. Waxaan doonayaa inaad ogaataan in markii iigu horreysay ee aan garoonkan imid 80-aadkii ay halkan ku ciyaarayeen kooxaha kubadda cagta ee waddamada Bariga Afrika. Inkastoo burbur xooggan uu soo gaaray dhismayaasha iyo qaybaha kala duwan ee garoonka qaranka ee Muqdisho Stadium oo la dhisay sanadkii 1978-dii, haddana qorshayaasha dib u dayactirkiisa ayaa waxaa dhiirigelinaya xusuus reebka uu ku leeyahay taariikhda dalka oo ay ka mid tahay in lagu martigeliyay ciyaaraha kooxaha dalalka bartamaha iyo bariga qaaradda Afrika, ciyaaraha heer qaran iyo bandhigii faneedyo taariikhil ah. Muxyiddiin Macalin Cabdulla, warbaahinta qaranka, Muqdisho.